هم كرسون تبو شيء شمال لما حيوقف دوبان تحي يا تد أف دوبان ويحوقف دوبان تحي نكا أوديجا نكا أوديجا هن نين نبض لقوي غن ما ولا شو تد قال كبيرها إساق على حدس كدا عي سقى الشمال يدي نين كلها وحوي أنا وحدي لك الدعاء قاعد ماي وكل هذا أنا وحوي أبتياش ولا تيال طلع مركب وحاس والله ترى هذا نين ادي حاليا هر حاليا عريض وشيء هو يدي هرب وشيء ذا مية هاي وحوي een umma leen way marka kuwa kale isaga ka sii sheeyaba inuu marka waa dhaqanka yani ninka odayga macaagnimada ayaa keenay maxaad u leejida marka way waaf duubantay Soomaaliland isaga haddii dadku madaxweynuhu sheeganaya choice beelayeen odabada Soomaaliland in badan oo qakamida ka hadashay een odayaal ba ka hadlay oo arinta ka soo jeeday diiday een dabcan siyaasiyiintu een ayagu ilaalinaya waxa la yiraahdo fake ah oo aan sax ahayn oo Soomaaliland la yiraahdo ilaalinaya laga yaaba in ayo ka xulaftigood ay iska hadli karin ama aday ka hadlaana si qaldan uga hadlaa waana uga hadlayeen baqaarkood laakiin dad badan baa arintan ka soo horjeeda midda kale baan ku sheegaya yaani anigu soddon iyo soddon sano u dambeysay ee siyaasada Soomaalida markaa arko qadiyada kaliya ee Soomaali ka geeska gees ya een ay isku raaceen in dadkan li xaq darro wax ka dhacaya meesha ay tahay dadkan xasuuq wax ka dhacaya meesha ay tahay een yaani fikr Soomaali isku raacdo ولكن هذا كان يوحي أدرى الله ميان واحد أو واسح بين كل شيء ميان أرتقى عن كاركي إس إس سي يو الله سبحانه وحلا السؤال سكر عضو فضل الله سمالي عندنا سكر عضو سمالي سكر عضو إيفان سمالي ذا كين يشوكته سمالي يتوب يشوكته سمالي ذا كفر يشوكته أدن يا وهذا رتى يعني أضيال باكها اللي اسمها كها اللي كفر تاه كره عند مقدسه يعني يو يعني بيدا بقى يمرر بقى كاسمائية كها اللي مركب taas waxa ku tusaysa qadiyadan qadiyad sax inay tahay dadkan xaq u taagan yihiin marka markasta waxa shaqeynaya xaqa ma fahamtay anaga ka xishoona ma xaqa xaqina sheegna weey way siyaasiyiinta reer Soomaaliland dhinaca Hargeysa burca jira ma isku raacsan yihiin baas leedahay in la saano sidan ahaato dagaalka kan lagu wado oo barakicintan iyo burburkan la geystay ay sax tahay ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan gudaha Soomaaliland marka la joogo iyagu fikirkaas in maarekta dadka la haysta isku raacsan baas leh aslaani majority goodo isku raacsan yihiin damacaradku muusoon bay diideen doorasho inuu qabto oo ayuu ay madaxweynaha noqdaan bay rabaan ma ahane fikirka ah Soomaaliland inay jirto dad way aaminsan yihiin xisbiyadood waxaad aragtay fikirka ka duwan ma aanan arag qaabka uu wax u wado iyo dagaalka iyo colaadda soo hurinayo waa laga yaabaa qaarkood inaysan aqbalsanayn laakiin fikirka guud ee la socon ee Soomaaliland Soomaaliland yani la raadiyo ictiraafna la raadiyo status quo-na la ilaaliyo sida ku jiraan hadda isku raacsan yihiin baan isleeyahay haddii kale daas cabdiyaro hay barnaanka iyo ay raadada fikirka dhan ma qabna way ictiraaf 32 sano la raadinayay Soomaaliland hadda 18kii bisha May ka soo gudubnay waxay u dabaaldegeen 32 sano oo ay gooni u taagan yihiin ictiraafkii 32 sano la raadinayay dagaalkan la saacanood wax dhaawac ma u keensanaya dhinaca caalamka markaa fiirso ayaa dabcan ogow waa u keenay sababtoo ah horta yacni awalba waxay ahayd aragti iska naxuusa oo aan naf badan ku jirin bay iska ahayd haddana dawasii dhamatayba sababtoo ah dee haddii aysan sool iyo sanaag iyo cayn moogtahay ay sanadda in badan oo ka midood wala socotaayo Soomaaliland talax ma joogto abogees ma joogto xudun ma joogto sanaag u dhana waxa ka joogta ceer gaabo iyo waxa laga yeelay ceel afweyn laasqor ma joogto baran ma joogto dahar ma joogto iyo degmo yar dhan ma joogaan marka waxa hadda dadkan dawacada oo gooj cabdileed ugu dagaalamayo oo dadka ugu leeyahay maba garanayaba la inta kale maba jooge marka inuu ka baxo nabad qaato dadka la heshiiyo yiraahdo haddii hadda ay aragti u soo oo macquul u soo bandhigo waa ku bay ku fiicnaan lahayd marka xaliga Soomaaliland ma jirto wax aqal galda maaha mana dhacayso xaliga Soomaaliland inta tii oo gaar ah dadka ku nool iban awdal state saaxiibo badan ku leenahay waa ka hadalaa waana wada hadalaa dadka majority kood ma diidan xog baa lagu haystaa 1991 kii Muuse laftigiisa ayaa 764 qof ku dilay wala socota 764 qof oo ku dilay Boorama iyo Dila oo muxuu ahaa markaas waxa jabhadii soo gashay buu ahaa February 1991 xasuuq markaa tariicidan buu ahaa tariic saraakiisha ka mid ahaa
مرك قفكي ما حسوس تجزاه تبيك ولا لكن شيخ ديان ومرن نوع شيخ ده هي شيخ علي جهر من شيخ علي جهر ما شيخ جهر سواه و يقف في وضعه أوكي هاد ما بس طيب ويا مدن مدح وين هاد حالة دم مرك ماش أي تاجن تاعي حط قياس له هذا ماش التاجي ماش التاجي هي قلت ما يدلي وح أنا واحد سلاي هاي دكتور إس إس سي نبدأ سوق قارته لا عبدنا سوق قارو نضمن حل الله يو وأنا دم الله يغفر بركومات كسميش وقوي ما الله مرور دم الله لكن قضيات كوس صحة يكون انتهى ودنا بيننا أيها قول بيتشوا وأنا قول سنة أنت ضمبو هرتينا ودي قوش عدنا كله وحسلة هاي وأكب حدونا ديس حديس دي أما حوضها وقبحان أما حيالاتها وقبحان أما مثلا أنا برشل كلو عالمية هو قبحان وكان حسلة هاي هذا كاس قول بيتشوا كان كبعدنا أيها ما مركوس سنة أيها مشكلة كتر الدونا أيها مشكلة الدونا عادي الدونا